kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu hadba ku soo bandhigno waxyaabaha kala duwan ee ku soo kordhay xaaladda dalka Soomaaliya barnaamijkeena guud ahaantii waxaynu ku falanqayn doonaa madaxweyne farmaajo muddo 100 maalmood oo uu xilka hayay maxaa laga filayay oo uu qabtay maxaase laga filayay ee aanu qaban هذا برنامج كنا جودة أنتي أرنتا إنه كفلا قاين دورنا يدو مدحوينه ندوان وقالي بقولك ما المود وحي وقبتي هذا أرنتا شعبكم كقنا عسينهن مس أنت إنك بدن أي شعبكم كفليين رالي هذا برنامج كوا حاجة لقيب قليا قدومي حزب الصومالي كونغرس بيبول بارتي أهنا قويها الصوماليات ودكان لندن أحمد عبد الله ليبان او برنامجك مرتي هو استوديو هنا يقصو بغضي داوضي البرنامجك و برنامجك بندقة داوضي الدوان وحا لغاري بقول كي مالمود او حلقة هايي مدحوين فرماجو لغا سو بلاوطن ايو مركي حلقة سي لو دورتي هدوا دورشدي فرماجو وحال عاي دادكو ان اي ملكستو اي چوغان شعب كسومالية سيوين اي اسو دوويين هدوا ادوكن اي نكون اللهي قيمين تا اوغو بادان قفكا سياسيغا اما دولد دو مركي عصبتا هاي waxaa qiimeeya qiimeeyaa 100 ka maalmood ee ugu horeysa talaabada ay qaado oo inta badan ay ku tilmaamaan gaar ahaan dalalka reer galbeedka talaabadaas 100 ka maalmood ee la qaado in ay muuqaal u noqonayso waxa kale ee ay laga filayo dawladdaas iyo hoggaamiyaheeda intaba hadaba 100 maalmood dadka Soomaaliyeed ma ka heleen madaxweyne farmaajo wixii ay ka filayeen in 100 ka maalmood uu ku qaban karo mise كبدن ايو سميي هدبا مدحوين فرماجو ايا اساقا لفسد اهان تيسا وحا او كوهايي قلبiga دادكو اني كسوغا يين بل انو كهالو بقول كا مالمود وحي مامولك اوهو قامين ايو اقاب صومي ايو وحا امي كا اردمان اي دون ايان اني كسيان بقادان هدبا انتينان فرانقاين تبرنامشك او قدبين وحانچ عالهاي انان ادينشو قدبيو مدحوين فرماجو oo boqolaal dad kula hadlayay magaalada Muqdisho isagoo kaga faa'iideystay dadkaasi in uu ka hadlo maadaama la gaaray 100kii maalmood shacabka Soomaaliyeedna uu ogyahay inay ka sugeen bal wixii uu qabtay inuu soo bandhigo 100ka maalmood aynu markii hore dhageysano kadibna waynu falanqayn doonaa aan qabanay muddo yar oo aan joogno 3 bilood weeye dowladda aanu waxa la ansixiyay hal bil iyo darko وحيان أشياء الله إليه نعم واي واي الله قادرنا وحان دي شيء لنا إن عن كان لي دورة ونعكسن إيوه وزيره تكنوكراتا أو روتي عن سياسة كريم فكرين شقالة وعرب السن أقوم تهدن الله وحان دي شيء لنا إن عن بلاوني وضا شقين إن عن بلاوني وضا شقين هي أداها مونترينج وول بانكية إيو محنق وراء هذا آي ام اف و أنا حتى كوه هلين إن وح الله وحي أها دائما نرجع فيه تدو إله إله ولا ليال أنا يدوك كينو وعدي إذا كان وحال الكرة دوك كينو عد إنو عدابه أو عد بحسان ولا ليالو عن شورت عن شورت وكبد لنا تدو إله إله هذي برلمان كيو قرابه waxaan rabaa inaan ma bixino qaaran qaran canshuurta xoolaha waxay ka wax isxoogay canshuurta hadayna bixin dawlad ma shaqeyn karto waxyaabaha arkaysaan oo nalooga hormaray dawladaha arkaysaan oo maxaan ku raahdaa hor u maray waxay hor ugu maray waxay tahay shacabkooda
يا عشوت بحياة وطهي داودي الوحدة ونيسين مدحوينها دولة فيدرال كصوماليا مدني محمد عبد الله فرماجو وكال لي بقول كي مع المود أو حفيز كفدي وحي وقبتي هذا دور ريموت ووين أي مدحوينه وكال لي إنه كقول يستي وحبدا كقبتي برنامج كو حي قلق يبقل يا سيدان هوري ذي كوكو شاقي أقويهانك أحمد عبد الله ليبان أو كمدا أقويهانك رير يوكي إسلامر كان أهام دوين كدن بحزب عصبو لرادو سومالي كونغرس بيبول بارتي إن او قدومي او يهي واتهاي ليبان مركلة كسور وو كالسان واداواني سي دادكا سوماليادنا ويداوانيين مدحوينها بغول كيمال موت وحي او قبتي adigu aragtiyan inta inaan mid mid u galin markii hore 100 maalmood ma wixii shacabka Soomaaliyeed ay ka filayeen ba in la qabto mise wax ka badan ba la qabtay run ahaantii qof waxa lagu qiimeeyaa hortana saacadii uu meesha qabsaday sidee xaalku ahaa iyo maanta xaalku siduu yahay wuxuu qabtay waan waan soo noqon doonaa farmaajo madaxweynaha hadda wadanka xukunka hayo maalintu wadanka qabsanayay ilaa noocan ma ilaa si adiga ummada soo dhawaasho ayaa bulshada Soomaaliyeed ka muuqatay arimihii qabiilka oo dagaal arkay buuqi Soomaalidu u gudbaysay nidaam xisaab ah ayaa sheekada iyo ifaal cusub oo nololeed ayaa muuqday amniga qaraxyo marmar iska dhaca ma aha qaraxyo isdaba jooga ma jirin madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo maalintii xilka uu qabtay ilaa hadda waxa dhimatay 455 ruux Allah u naxariisto ayaa dhimatay waxa ku dhaawacmay in ka badan 790 qofood oo dhaawac ah oo qaraxyada ku gaareen waxa burburtay hanti aad u fara badan oo lagu qiyaasayo $100 million waxyaabahaas oo faraha badan markii la isku dardaro aawadeed dhibaatadii mashaakil badan ayay noo keentay taas darteed maxamed cabdullaahi farmaajo marka waxaan fiirin karnaa in uu runtii ku guul dareystay hawshii loo xil saaray inuu ku guuleysto oo ahayd inuu wax ka qabto dhinacyada faraha badan marka u soo noqono taas aan ka soo dhaadhacno wuxuu sheegay wuxuu asaga sheegay maxamed cabdullaahi farmaajo in uu lacagti bixiyay muddo bil iyo bar ah waxa aan midmid u gali doonaa marka adiga waxa qabtaa guud ahaan wixii la filayay inaan la gaarin oo wixii la joogay ay wax ka dhin ka dhin ka hoos uga dhaceen marka arinta ugu muhiimsan runtii madaxweynuhu uu ka hadlay waxay ahayd wax dhibaato oo taagan ayay ahayd sida aan la socoto markii uu xilka qabanayay farmaajo wadanka gaar ahaan ciidamada shaqaalaha dawladda aad bay u dhibaateysnaayeen mushaarad lama qaadan waa tii bankiga lacagtii ku jirtay xataa la dhacay madaxdii isaga ka horreysay lagu eedeynayay lacagihii loogu talagalay shaqaalaha rayidka iyo kuwa ciidamada inay iyaga farqaha ku shubteen doorasho uu isticmaaleen farmaajo hadalkan uu sheegayo ee ah iyaga markii la doortay xitaa ka hor January dad shaqaalihii rayidka iyo ciidamada mushaaraadka ay lahaayeen ilaa maanta si sax ah ayaan u bixinay haddii arintaas sida muuqata waa sax xiriir badan oo aan la sameynay dadka gudaha jooga marka sidee liibaan ku tilmaami kartaa meeshii la joogay in hoos looga baxo runtii talaabadan soo ma aha mid lagu amaani karo farmaajo mushaar la bixiyay amaan ma gasho maxamed cabdullaahi farmaajo saa ka warqabno mushaar la bixiyay ayuu ku soo galay doorashada mushaar la bixiyay waa qayb ka mid ah shaqadii loo doortay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markuu ahaa mar walba haddartaana lacagta uu bixiyay wax amaana aan ku siinayna ma jirto credit uu ka helayo run ahaantii waxa muhiimadda ah meeqa qofooda dhimatay 450 qofooda dhimatay mushaarkana waa la bixin jiray runtii waa ka wareysan kartaa shaqaalihii dawladda u shaqeyn jiray mushaarku waa la bixin jiray waana socday laakiin markii doorashada ay timid oo gaab dhacay isbedelkii oo doorashadani dib u dhacday ayaa ummadii mushaarka dib uga dhacay ciidamada inaan lacag la siinin hore waa ognahay saacadaha joogna ciidamada qaarkood ilaa hadda mushaarkoodu ma qaadanin oo waxay ku jiraan waytaxigii ku jiraan oo lama wada qaadan
qayb kamid ah booliska ma qaadanin wala wici kara wala wareysan kara xaqiiq dhab ah aan ku haya mid kale maxamed abdullahi farmaajo wuxuu raacdeeyay shaqaalihii hore u shaqeynayay muddo 3 boqolkii maalmood gudaheeda oo dawladdu u shaqeynayay ma aha waxyaabo uu shaqo ku leeyahay inuu galo hawlaha soo kala heekalka dawladnimada Soomaaliya oo jirtay oo dhan ayuu wuxuu ka dhigay upside down maxamed abdullahi farmaajo ummadii wuxuu dib ugu naqatay dagaal sokeeyay sidaan ka warqabno bulshada aad iyo aad waxay u warheysaa Soomaaliya oo dhan xilliga hadda lagu jiro madaxweynihii ugu fashilsanaa oo Soomaaliya soo mara laga soo bilaabo aadan cadde ilaa maanta hadda aan joogno sababtoo ah wuxuu ku guul dareystay wax walba loo doortay maxamed abdullahi farmaajo markii uu doorashada galay kadib oo uu joogay maalmo wuxuu yiri baawur qarax qofkii soo sheegtay 100 kun siinaya wuxuu yiri ninkii hantidiisa meesha ay ku burburto u dhiseyna waxa uu dhisa mala hantidii burburto waa ku sheegay $1 million waa loo geeyay maxamed abdullahi farmaajo dad qaraxay soo sheegay ayaa hortay maxamed abdullahi farmaajo oo loo diida lacag in la siiyo oo wax yar oo beena lagu soo lagu la hadlay waa dhinaca amniga markaan u soo naqano iskaba dhaaf amniga guud amniga dawladda xataa waa ka warqabnaa wasiir Cabaas Allah u naxariistay wasiirkii ugu dhalinyarada ahaa ugu da'da yaraa ku jira dawladda maxamed cabdullaahi farmaajo dawladdu waxay ku guul dareysatay inay siiso bullet proof dawladdii ka horeeyay maxamed cabdullaahi farmaajo oo xilli xun soo maray dagaalka ah qaasatan dawladdii Shariif iyo bilowgay Xasan Sheekh iyo dawladdii Cabdullaahi Yuusuf oo ka warqabtid iyada dhamaanteed sidii Soomaaliya ku joogtay wasiiradii ka tirsanaa iska dhaafay xataa xil dhibaanada waxaa la sii jiray qaarkood bullet proof oo noloshooda khatar ay ku jirto wasiirkii ayuu wax u qaban waayay qodobada uu madaxweynuhu boqolkii maalmood uu sheegay inay qabteen midda mushaaraadka haddaynu ka gudubno inta badan dadku waxay xaqiijinayaan in shaqaalaha dawladda in mushaaraadkoodii intii farmaajo joogay iska daayay kuwii ka horreeyay xataa wax laga siiyey oo dawladdii hore ay ku dayacday oo dawladda ay ku lahaayeen middan kale uu ka hadlay farmaajo ee uu leeyahay dawlad fiican baan idin keenay prime minister aqoon leh oo wanaagsan dadka u shaqeyn kara samafalka iyo arimaha ka soo shaqeeyay iyo wasiiro tayo leh oo qof walba shaqadiisa uu aqoon u leeyahay oo lagu aamini karo ayaan keenay taas waxaan u arkaa waa sida hadda kuu sheegay iska hadal qofku xor uu ku hadli karaa maxamed abdullahi farmaajo waa hadlay wuxuu doon ku hadlay marka aniga taas hadda kuma haysto qofku is ammaani karaa waa nin madaxweynaha oo kareedadu raadsanaya ra-iisul wasaaraha sidaa ka warqabno waa nin hadda kahor lagu soo eedeeyey inuu al-shabaab la shaqeynayay aqoon haddii la yidhaahdo aqoontiisa wax noo soo bandhiga male shahaado caalamku ka wato maana arag noola mana sheegin midda saddexaad uu ku eedaysan yahay wuxuu ka qayb qaatay shirkadda Sam Oil aan ognahay iyada lamaanteed muddo 3 ka yar inay dhisan tahay oo Caribbean-ka lagu soo dhisay boqol maalmood ma gaarin horta xasanna waxway markii dawladdiisu ay boqol maalmood gaartaan ka hadli doona hadda waxaan ka hadlaynaa farmaajo laakiin waxaad ogaataa xasan sheekh soomoogid nin aqoonyahana oo hay-ad norwegiana madax ka ah oo soomaaliya dhan jooga shirkadda Som Oil madax ka ah see u dhihi kartaa aqoontiisu annaga ma ogin meel kastee ku qoran tahay inuu norway wax ku bartay oo ingiriiska gaar ahaan scotland wax ku bartay intaasoo dhan dee waaso lama dhihi karo dee waa xoogaa nooc min alxaqiraad camal maya xaqiraad ma waxaan ku xaqiraaya male maxamed cabdullahi farmaajo inuu haysto master degree ummaddo dhan waa ogtahay wasiirada inta shahaado jaamacadeed haysat saas awood ognahay laakiin kama warqabno xaqiiqatan aniga shaksigan kaala hadlaya waan raadiyey nin igu yiri jaamacaddaasu ka dhamaystay saacaddaasu ka baxay ma arag ilaa hadda haddaa ii sheegaysa welcome waa kaa dhegaysanaa qof walba waa ogyahay meediyaha lasoo geliyey inuu ka baxay norway jaamacad inuu scotland yimid uu wax ku bartay see nin aan aqoon lahayn hay-ad dhan uu madax uga noqon karaa wuxuu hay-ada madax uga noqon karaa haddaan kuu sheegaa hay-ad samafal ah madax kama ahayn oo loogu talagala soomaaliya oo musaacadaad bixiso oo insaani ah ayaa ninkan loo soo dhiibay khayre wax kale uu ka ahaa ma jirto shirkadda Sam Oil la kuu sheego waa shirkad loogu talagalay boobka ummadda soomaaliya khayre qayb ka ahaa midda kale aan sii galno 2 million ayaa ku jirtay maalintii la doorinayay websitekaysa shirkadda Sam Oil la doortay waa laga bixiyey 2 million marka asaga nafsidiisa xataa haddaa dhaano PhD aqoon kastuu leeyahay tuuganimo ayuu eedeen ayuu faraha la soo galaya waa tahay mid kalaan ku weydiiyo marka dawladdan hadda la dhisay farmaajo waxa uu sheegay inay dadkii loogu talagalay boosaskaas u qalmay ay yihiin
تاسنا وحاو أركا رجل مناسب في المكان المناسب إن المعيش أيسن أولين رجوان نقانا هادر تان دولة دو كجرو وان يريشو وكا ورقبنا وزير كامنغا وزارة هادنبا وزير كورفافنتا وزير كارمها الدبادة وزير كارمها قدها بدلا وحي أبدين رج هوري أسوا أرقناي وزارة إسبارسي وكا لقبادة هايساتو وان كا ورقبنا ميقا دولو دو دي كسوا قيب قالاتي إلا لغا سوا بلابو محوها إن عبد القاسم إلا حدي تاقنتا إي وزير تاي مكا ورقان سوا وضا أرقناي أو بدن كود حتى كوغول درست هلال كيلو مغعابه ايو تيب اسو مغعابه حتى ان تلياش عيدمدا وارك حد كوهر دولدي كوري اي كراعدين شقاده اي بارلمانكا فدرالكا سومالي اي حد جيرا نفسديسا شقاده لغا راعدي او شقين واي مركا وخصو سو مغعابه دن وخه اد وخ قبيل اهان لوغ سو خولاي ما اهين اقون وخ لوغ سو خولاي لكا وخا ليداهي وخان او مدحوينه كو فانايو او ليهاي دولد يو رغ qof walba aqoontiisa meesha ma yaalaan dadkan badankood dad hore loo soo arkay oo xilalkii looga qaaday inay gudan waayeen iyo rag mar walba ba iska dhaxweeyay dawladda waa tahay arinta kale oo madaxweynuhu ka hadlay boqolkii maalmood ee uu qabtay waxa kamid ah in ay wada hadallo wanaagsan la fureen IMF tay bangiga adduunka iyo dawladaha arimaha quseeya deema badan oo Soomaaliya lagu lahaa in hadda ay process ku marayo in laga cafiyo maamul wanaag ay tuseen musuqmaasuq inay la dareeraan inay tuseen dawladihii hore ee musuqmaasuq waa waxal dhig kara iyaga Soomaaliya geeyay nambarka musuqmaasuq marka la tirinayo meesha uu koreysay la geeyay marka soo lama dhig karo arintan la dareerka musuqmaasuq ayaa keenaysa in IMF bangiga adduunka iyo dawladda deemaha kula Soomaaliya ay ka qaadaan sida madaxweynaha uu afkiisa ka sheegay soo sax ma maya musuqmaasuq la dareero waxay u baahan tahay istaraatiijiyad loo dejiyo dawladda maxamed abdullahi farmaajo iyo dawladii koreeyaba waxay istaamaan male la dagaalanka musuqmaasuqa khayre oo ah ninku hadda ku faanayo oo dawladda u dhiibay u leeyahay dawladda waxa uu soo dhisay wasiir fiican sidaan ka warqabna asaga iyo maxamed abdullahi farmaajo waxay dhahayn nin walba waa inuu sheegaa lacagta uu leeyahay meel lagu sheegay lacag ay leeyihiin ma jirto si loo la dagaalamay wasiir walba xataa lama weydiin beel ha sheegay xataa meeqa leedahay 9 milyan xataa lagama qorin bil markuu shaqada ka tagayeen laga boqoray waa ka warqabnaa mid kale dawladda Soomaaliya waxay ka talisaa gobolka Banaadir Muqdisho kaliya meel kale uu amro maxamed abdullahi farmaajo uu xil qof u magacaabi kara ama uu ka qaadi kara ma jirto marka arun ahaanti inaan baa isu sheegna ma waxba ma dhaama dawladii hore waaba ka sii liita dawladda hadda maxamed abdullahi farmaajo wax uu ku faano oo kareed aan meesha ma yeelan sida ka warqabna hadda waxa loo fadhiyaa xamar shir beelaha weeye ee uga hadlayaan Banaadir State habkay u dhisan lahaayeen iyagoo hadda qaar ka mid ah xataa ganacsatada xamar ay diideen canshuurta inay bixiyaan waxa magaaladii ay halis ugu jirtaa in la soo celiyay waxa la iska soo saarayaa awaamir aan meel ay gaareysay isin jirin duqa magaalada maalintii wuxuu yiri Amison ma mar karto wadada makaal mukarrama gaari lama dhigan karo wadada makaal mukarrama gaari la dhigto wadada makaal mukarrama marka taabidna waa ka warqabnaa ma aha nin Banaadir State u shaqeeya waa nin u shaqeeya maxamed abdullahi farmaajo gobolka Banaadir oo dhan ilaa dawladii koreey waxa asaga uu khaas ku yahayna maana abdullahi farmaajo aan leeyahay oo asaga kaliis aan ku eedeynayo macal kuwii koreey iyaga soo magacaabi jira duqa iyo caasimada iyo ahna gudoomiyaha gobolka marka shaqooyinka uu ku hadlo ninka gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa la mid ah head of state wuxuu ku hadlo sababta iska ma hadli karo kelmad qaldan aad ku hadlo shaqada diba looga qaadaya marka waxyaabo amarka ku bixinaya maxamed abdullahi farmaaji iyo khayre labadoodaba waxyaabo qaldan waa gaari wadada la dhigtay bamba laguma ilaalin karo qaraxa waxa lagu ilaaliyaa habab kale oo kala duwan marka hal su'aal aan ku weydiiyo ha ninkan waa maayirka magaalada iyo gudoomiyaha gobolka asaga ah haddii awaamir uu soo saaray wadadan lama dhigi karo hadda Central London inta gaari qaadatid meesha rabtid ma iska dhigi kartaa ma dhigi kartid awaamir la soo dejiyay nidaam ay leedahay meel waa double yellow meel waa red haddii ninkan uu yiri meeshan baabuurta lama dhigi karo sababo ammaan darteed xaafadaha gudaha dadku inta soo dhigtaan ma yimaadaan maxaa ku jaban baabuur lama dhigi karo wadadan xaafada aad degan tahay gurigaaga iridiisa ah waxa lagu leeyahay ma dhigi kartid gaari ilaa inta councilka ama municipality-da gobolka aad tagtid aa warqad soo samaysatid xaafadaada degmada inaa guriga degan tahay lagu dhajiyo muraayada maxaa ku jaban baabuur meeshan lama dhigi karo
باور ماشي لما دي كره وحبكو ما جبنا لكن وحال فيري ودد هذا ويست منستر مركا مري سيدا كو دحجرتي سنترال لندن ميل وول بغاري لما دي كره كو بقرنو ميل ايا لو حديد غواري ده لدكتو ميل لما دغن كره لير اسغه و خيره توتلي مكال مكرمه لغا سو بلابو كان صوب الى لغا تغ فياد غاري لما دغن كره امده ديسيبل كو جرو قار حنوسنا كو جرو ودد مكال مكرمه ودد هلبولو سوماليا دن خاصتن عاصمته او ummadii halkay dhiganaysa waa ka warqabtaa hadda xamar ka timid aniga dhawaan ka nimid Soomaaliya wada joognay ma haddana waa ku naqalayna Ilaahay duuraado wadooyinka ka baxa Makkah al-Mukarrama gawaarida ma gali karto boola ka qoban marka ummada halkay dhiganaysa wax aqliya loo baahan yahay xaq waa u leeyahay inuu yiraahdo gawaari halka lama dhigan karo laakiin waa inuu kala xadidaa laakiin gaari lama dhigan karo soo bal laga soo bilaabo ilaa laga gaaro kilometer 0 oo beexani laga tagaayo wax ma aqool ma ummad madax me gaariga saaranaysa marka waxyaabaha ay ku hadlayaan siyaasada dawladda ee wado dhana waxay tahay siyaasada faariqa oo waxba ay soo taay waa taa ma san taa waxyaabaha marka uu ku fashilmay oo dhimaasa uu soo naqanaa dibadda may waa soo noqonayna wixii arminta waa si wadi doona dawadayaal barnaamijkeena guud ahaantii waxaynu ku eegaynaa boqol maalmood madaxweyne farmaajo oo uu kursiga ama xafiiska uu hoggaaminayay dowladda Soomaaliya wixii uu qabtay iyo wixii aanu qaban haddaba inta barnaamijka qaybtan soo gaartay waxa idinka horeeyay khudbad uu madaxweynuhu si kooban ugu soo koobay wixii uu qabtay boqolka maalmood isagoo dareemay shacabku inay sugayaan boqol maalmood wixii uu qabtay inuu soo bandhigo bal hadda xayeysiin ayaan aadi doonaa laakiin waxaan jecelahay xayeysiinta ka hor inaan idinkugu soo celiyo khudbadda farmaajo uu ku muujinayo wixii uu qabtay boqolka maalmood kadibna xayeysiina noogu xigi doonta barnaamijka ayaan isku soo noqon doonaa inaan qabanay muddadii yareed oo aan joogno saddex bilood weeye dowladdaanu waxa la ansixiyey hal bil iyo darko yaa la ansixiyey waxaan lii sheegayaa oo waxa la ansixiyey ebril koodeedii waxaan lii sheegayaa koo horta mushaaradii laga soo bilaabo January ilaa maanta inaan bixinay horta ilaa ebril inaan bixinay anagoo bili bar joogno haddii noqoto ciidamada qaranka sida iyo haddii noqoto shaqaalaha rayidka ah waxaan lii sheegaynaa in aan sharafkii iyo karaamadii Soomaaliya soo celinay oo meel alla meeshaan tagno wixii aan u sheegano ee leeyihi nacam waaye waa idinla qaadanna waxaan idiin sheegaynaa inaan keenay dowlad wanaagsan iyo wasiiro technocrat ah oo runtii aan siyaasadkani ku xirnayn shaqada u carbisan aqoonteedana leh waxaan idiin sheegaynaa in aan bilaawnay wada shaqayn hay-adaha monitoring World Bankiga iyo maxaan ku raahda IMF oo aan hadda ka wada hadlayno in wax alla wixii ahaa deeman nalaga cafiyo hadduu ilaahay yiraahdo walaalayaal annaga doobkeena waa cadi idinkana waxaa laydinka rabaa doobkeena inuu cadaado oo aad bixisaan walaalayaalow canshuurta canshuurta waa ka bedelayna hadduu ilaahay yiraahdo haddii baarlamaanku iyo ogolaado waxaan rabnaa inaan ma bixino qaaraan qaran canshuurta xoolaha waxyoo kale wax la isxoogaayo canshuurtu haddaydan bixin dowlad ma shaqayn karto waxyaabahaan arkaysaan oo nalooga hormaray dowladahaan arkaysaan oo maxaan ku raahdaa hor u maray waxay hore ugu mareen waxay tahay shacabkooda yaa canshuurta bixiya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. waxaa nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yiraahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacday ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa.
هدبا دكتور علي معو اويس يا تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلاقالين دادك حنونسان اي كل دقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغو دوين ايو وحا او حرير للي يهي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غار اهان ودن كا چرملكا استغو او سهل دونا هلست فيزها بوكان كا وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سي اي مغالة دا نيروبي سو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كو ديارين ايان هديا جوكتو قودها دالك سومالي inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waataay daawadayaal markale isku soo noqod wanaagsan barnaamijkeena bandhiga ayaan ku jirnaa maanta gabi ahaantii waxaynu ku faaqideynaa boqol maalmood oo uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo wixii uu qabtay ma waxay ahaayeen kuwa shacabka Soomaaliyeed ay ka filayeen mise waa kuwa intii laga filayay ka hooseeya barnaamijka waxa martii waa uga qayb galaya aqoonyahan Axmed Cabdulla Liiban oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan wadanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London wax badan kala socda xaaladda dalka Soomaaliya dhawaana ka yimid magaalada Muqdisho hadaba qaybtii hore ee barnaamijka waxaynu ku eegaynay madaxweynaha waxyaabihii uu sheegay inuu ku guuleystay oo uu qabtay oo ay kamid ahayd inuu mushaaraadkii bixiyay shaqaalaha rayidka dawladda iyo ciidamadaba xitaa isaga doorashadiisa ka hor dhowr bilood oo dawladdii hore lacagii shaqaalaha iyo ciidamada aanay siinin oo ay si gooni ah ama si gaar ah u isticmaaleen dawladdii hore ayuu bixiyay wuxuu sidoo kale sheegay in dowlad wanaagsan uu dhisay reesare iyo wasiirro wanaagsan uu keenay wuxuu sidoo kale sheegay in iminka Soomaaliya ay qarka u saaran tahay deymihii adduunka ku lahaa oo dhan in laga cafiyo iyagoo wada hadal la galay hay'adda IMF iyo bangiga adduunka arrimahaas waxay ahaayeen kuwii madaxweynuhu uu afkiisa ka sheegay haddaba dad badan ayaa waxay qabaan siyaasadda arrimaha dibadda in madaxweynuhu tallaabooyin wanaagsan uu sameeyey safarro badan uu sameeyey isagoo inta badan safaradiisa guul ku soo gaaray waxaana ka mid ah meelihii uu tagay Kenya, Ethiopia, Jordan, Saudi Arabia, Imaaraadka, Ingiriiska haddaba waa tahay arrimihii hore ka hadalnay arrintan dadku ay aaminsan yihiin oo ah talaabo wanaagsan oo horumar leh in siyaasadda arrimaha dibadda boqolkaas maalmood laga sameeyay si aad u aragtaa waxay la mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda markii la qeexayo waxaa lagu qeexaa in ay raacsan tahay siyaasadda arrimaha gudaha siyaasadda arrimaha gudaha adoo ku fashilmay siyaasad haddaa iska safarto safar la safray wax qiimaha ma leh qofka waxa dowladda kale waxay kugu qiimeynaysaa ciidankaaga habku u dhisan yahay nidaamkaaga waxbarashada habku u dhisan yahay caafimaadkaaga habku u samaysan yahay waxyaabahaas oo dhan ayaa lagugu qiimeynayaa marka waxyaabahaas oo dhan lagugu qiimeynayaa waxaa la fiirinayaa markaa dibadda timaadid awoodda aad leedahay ayaa waxa la iskugu qabtaa diblomaasiyadda adduunka saasay ku shaqaysaa laakiin safar la tagay wax weyna loogu soo qaban karo ma u malaynaya inay jirto maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kuwii ka horreeyayba safarada dibadda aad ayay ugu degdegi jireen isagana waxyaabaha uu ku soo galay waxaa ka mid ah doorashada in haddii la doorto uusan safar dibad uu yareyn doono uu u diri doono way duuban tahay dibaa lagu naqan karaa uu u diri doono dadka shaqada kule sida wasaaradda arrimaha dibadda diblomaasiyiinta wasaarad beeraha oo kale wasaarad walba meesha shirka ka jira inay aadin doonto hadda shirarku uu baxay aniga waxaan u arkaa shir aan laga maarmaan ah u baxay hal shir inuu ka jiro waa shirkii Jordan ku tagayay uu ka qayb galayay madaxda jaamacadda dowlad carabiya wixii ka soo haro dhan waa shirar asaga maslaxad laga lahaa Soomaaliya oo albaab qol madow gudihiisa wax looga siixanayay habka xataa waxyaabaha u siixana maxamed cabdullaahi farmaajo ee kuu koray markii la galayo heshiisii caalami ah waa hab qaldan buug weyn uu iska soo dul fariistaa madaxweynaha waxa uu siixaa waxa uu siixay maba ka warqaba asaga nafsadiisa run ahaantii tixraac ma laha intii lagu heshiiyey baarlamaan lama keeno wasiiro looma sheego shacabka looma soo bandhigo marka maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu haystaa wadadii laakiin arrinta muhiimka oo ilaa hadda madaxweynuhu ku guuleystay waxaa la leeyahay oo madaxdii ka horreysay aysan ku guuleysanin isaga ka horreysay in dowladda Kenya ay si dhaba
ogolaato heshiis ay isaga iyo madaxweynaha kale gaareen Uhuru Kenyatta. Hore Xasan Sheekh ayaa ula gaaray waxa moodaa Kenyaanku inaysan wax dana ka gelin oo ay hawshooda iska wateen. Diyaaradii soo maray wajeer oo Nairobi la keenay dadka rakaabka Soomaalida ay ku jacaytayeen in baasaboorka Soomaaliga qiimo loo sameeyay oo farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku heshiyeen qofka passport service ama diplomatic haysta in visa garoonka Kenya uu ka qaato inkastoo caqabado yar yar ay dhaceen haddana dad badan way ku safreen diyaaradahi sidaas ay u shaqeeyaan Nairobi Muqdisho Muqdisho Nairobi talaabadaas oo kale de shacabku aad bay ugu baahnaayeen ma aragtid miya adiga arintaa talaabadaas wax muhiimad ee leedahay male hatta Xasan wuxuu noo sheegay madaxweyne Xasan inuu soo dhameeyay runtii ay laakin doorashadii iyo xilligii ay hirgelisay ahayl maamin xilligii hirgelisay maalintii lagu heshiiyay in flightka direct flightka Muqdisho Nairobi la sameeynaayo iyo waxa isku soo aaday dooradii Xasan Sheekh doorashadii ayaa isku soo aaday oo taa way ku hirgeli weysay tii ayuu Uhuru Kenyatta Xasanad aan farmaajana daba galay waa shaqo looga baahnaa wax ku faani karaan bale waa shaqo loo baahnaa inuu dabeerac ku sameeyo mid kale dowladda Kenya muhiimadda ay siyaasiyiinta Soomaaliya aanay maba si leen hadda madaxa ugu sare ee Soomaaliya sababtoo ah waxa iyada eega baahantahay Kenya ayaa ka badan waxa aanay uga baahnaa Kenya qaadka ka soo gasho Soomaaliya lacagta ka soo gashay daily waa lacag fuqal aqli ah ayaa ka soo gasho qaadka sunta Soomaalida ay ka iibiso waxa ay ugu filanaa dhaw suntaadu uma baahni taa kaliya marka ku sameeyo wax walba u baahanahay way ogolaanaysa mid kale siyaasiyiinta Soomaalida iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed siyaasadda inay tahay maslaxad maba ogaba kama warqabaan marka waxay u dhaqmaan hadda buug tacsi oo kale ayuu siixay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka wax siixay iyo buug xasuus oo kale kaasoo kale xataa heshiis lama dhigi karo hadda arkiifyada wasaaradda arrimaha dibadda Xasan Sheekh waxyaabihii uu qabtay hal xabo kuma jirto asaga nafsadiisa 300 maalmood uu joogay waxyaabihii heshiisyadii iyo waxyaabihii uu kasoo hadlay kumikii wixii la sameeyo dhan hal xabo kamid ah madaxtooyadana kama helaysid adiga goorma soo baartay adiga intaan la joogtaa madaxtooyada wax ku kaydsan iyo dowlad afaaraheeda waxyaabahaas dhan waa ka warqabaa dadkii ka shaqeynayo dhan aan ognahay arkiifyada ogahay lamaba geliyaba xataa hadda u baahantahay barnaamijyada soo socda ayaa live idin tusaaya nin Soomaali madaxweyne soo maray maxamed siyaad bara ugu dambeeyey dowlad dictatorshipka ee waddanka tali jirtay ayaa ugu dambeysay arkiifyo loo noqdo oo madaxweyne safray iyo heshiis uu soo galay meeshu ku soo galay iyo waxa laga dallaca iyo wixii la isaaftay meel dhigo waayahay arintaas waa fahamnay waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo wixii madaxweynuhu boqolkii maalmood uu joogay talaabooyin uu qaaday laakiin sheeko yaab leh hadda imi kasoo baxay soo leeyahay ilaa boqol xildhibaan in ka badan ayaa Nairobi isku aruursanaysa waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan qaabka uu socdo farmaajo taariikhda Soomaaliyana waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay madaxweyne boqol maalmood joogaa in xildhibaano tirada leeg ay ku kacaan sababtu maxay tahay waa sababto waxyaabihii maanta inaan kasoo hadlayay sababto qofka waxaa lagu qiimeeyaa qabiil ma ahan naceeb ma ahan jaceyl ma ahan anigu siyaasada xisbi aan madax ka ahay xisbigu waa xisbi mucaarad ah dowladda state-ka mucaarad kuma nihin laakiin ninka markaas jooga ayaan u sheegnaa wuxuu ku qaldan yahay iyo wuxuu ku saacsan yahay ilaa hadda ma hayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal shay waa ku saacsan tahay dhihi karno waxa uu sameeyo dhanaa wada qaldan marka xildhibaanada meesha jooga aniga waa isku ra'yanahay marka asagoo dhanaa qaldan boqol maalmood kadibna waqti ha la siiyo ma soconayso waan ku daalnay sababtoo aniga naag is dagaalama ahan dowladda oo waqti ha la sii la dhahay qofku waa fashilmay waa out waa inuu meesha ka tagaa oo early election la galaa doorasho cusub oo degdeg in waddanka la geliyaa nidaamka lagu socdo dhan asaga wax laga bedelaa boqol jeer aan ka hadlay nidaamka Soomaalida hadda ay ku socotona waa nidaam qaldan xataa xildhibaanada meesha ku shiraya waa u sheegay nidaamkii kala hadaan noo soo celinaysiin aniga idinma raacsanin inaan raacsanayn waa gaarsiiyey laakiin haddii la bedelayo sistemka qaldan oo hadda dowladda wax lagu qaybsado iyo habka wax loo qaybsado dhan oo nidaam cusub aan sameynayno oo dowlad iyo dhammaanteed musaalaxa oo dib u heshiisiina waa tahay arrin muhiim ah ayaa jirta qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida oo soo xiganaya xildhibaanada Nairobi jooga waxay leeyihiin inay gadaal ka taagan yihiin dowlado shisheeye iyo rag siyaasiyiina oo qaarkood ku fashilmay doorashadii madaxweynaha qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida waxay si gaar ah u soo qaadanayaan Cumar Cabdirashiid oo ay leeyihiin uu taageersan yahay qoladaas qaar kale warbaahinta Soomaalida ka midna waxay leeyihiin madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Turkiga
sagu hadal wanaagsan buu sheegay sida ay leeyihiin oo ah in xildhibaanada uu ka codsaday inay fursad siiyaan madaxweynaha isaguna uu hadda u arko waxa socda inay si hagaagsan ku socdaan marka arintan siyaasiyiin inay lug ku yeelato iyo soo dana gaara iyo ujeedooyin fogfog laakiin wararka kale soo baxay waxay leeyihiin xildhibaanada laftirkooda isku fakar ma aha mucaaradka ah qaar waxay ku doodayaan annaga shakhsiyan wixii Farmaajo uu noo ballan qaaday iyo khayre ayaana looga baxay oo qaarkood wasiiro iyo waxba ay sheeganayaan in looga baxay oo waxay u mucaaradsan yihiin waxna la siiyo qaar kale waxay leeyihiin annaga beelaheena 4.5 baa wax lagu qaybsan jiray 4.5 kii baa meel looga dhacay saas darteed beesheeni beesha kale ayaa ka badan golihii wasiirada la qaatay waan caraysanahay ilaa annaga wasiirada aan isku mid noqono waxaasoo dhan marka lasoo duubo oo saxaafaddu ay aada uga hadlayaan dan qaran iyo dan shacab Soomaaliyeed cid u socota ma leh kulligood waa danaystayaal soo lama dhigi karo hotel maslaxad qaran Soomaaliyeed meesha laguma bahayo marka xaqiiqada ka hadal ummadda waa inoo sheegna oo maxay doonaa maxamed abdullahi farmaajana qaran Soomaaliyeed maslaxadiisa meesha kuma hayo kuwa meesha ku shiraayana maslaxad Soomaaliyeed ma hayaan dowlad federaal oo meel ay ka talisan jirin magaalada muqdisho dhaqaalaheeda kaliya ka heshay isabeelaha dhacay isabeelaha hoose ayaa loo wada cararaya runtii waxaa meesha looga shiraayana waa 4.5 waxa lagu qaybsanayay oo maxamed cabdullaahi farmaajo lugta ku dhuftay cadaaladii uu sheegayay uu ka sii daray iyadooba cadaalad jirin cadaalad xumad ay sii siyaaday beelo khaas oo wax loo badiyay waxyaabii oo dhan marka la isku soo duuduubo iyo nidaamka Soomaaliga hadda ay isku hoggaamiso oo aniga u arkaba gebi ahaan nidaam qaldan inuu yahay marka wixii oo dhan iyagoo fiirin waayay iyo maxamed cabdullaahi farmaajo oo ay u arkeen xataa nidaamkii beenta ahaa ay Soomaalida hadda ay isku wadwaday inuusan sii jiri karin oo waddankana halis u gelayo dagaal sokeeyo inuu dib ugu noqdo laga yaabo saas aawadeed ayay waxay u arkeen in ay ninkan ay dib ninkan inay dib iskaaga tuuraan oo waddanka loo raadiyo nidaam cusub oo qalin wax lagu wada qabsado maadaama hadda hawsha sii u socoto waa ka warqabnaa dekedda magaalada Muqdisho Soomaaliya waxyaaba ka dhexeeya jira iyo waxyaaba ay kala leedahay taasi macnaheedu waxa weeyaan ka wadaa hadda adig iyo aniga inta baxno dekedda Boosaaso agaasima iska dhaafay xamaali xataa sida uga hadlan way adag tahay marka nin ka soo jeedo gobollada Puntland inuu yimaado dekedda magaalada Muqdisho ama dekedda Marko uu ka naqabay agaasima guud maadaama aniga meeshu ka soo jeeday aan ka naqan karin iska daa banaadir state wuli in la dhisay inaan la dhisin aqliyan caqliga waa inuu shaqeeyaa waa in dadka meesha degan beelaha degan waa la yaqaanaa oo Soomaalida u badan hal beel kaliya ma aha beelo kale fara badan ay jiro oo meel kale xil aan ka raadsanin gobolka banaadir shabeelaha dhexe iyo shabeelaha hoose meel dhaafsiisan aan xil ka doonan dadka waa in loo badiyaa xilalka wasiirka arrimaha gudaha oo kale waa qalad in wasiir arrimaha gudaha laga dhigo Puntland waxaa la siin karaa wasaarada siyaasadda oo kale wasaarada kale ayuu qaadan karaa marka waxaan kaaga wadaa mugta waaqica jira inaan ka hadalno meesha nin ka shaqeyn kara in la keeno oo munaasib oo ummada fahmi kara oo ummada dhexgeli kara Axmed waa maasan tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka maanta barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa guud ahaantii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boqolkii maalmood oo xafiiska joogay shacabka Soomaaliyeed ma heerkii ay ka filayeen boqolka maalmood shaqo ayuu qabtay mise wax ka hooseeya ama wax ka sarreeya ayuu qabtay intaynaan barnaamijka soo gabagabeynin waxaan u mahadcelinayaa Axmed Cabdalla Liibaan oo ah gudoomiyaha Somali Congress People Party xisbi la yiraahdo aqoonyaha degan London hadda muddo kusoo maqnaa Soomaaliya oo hadda magaalada London kusoo noqday oo Muqdisho ka yimid barnaamijka iyo sida uu ula socday siyaasadda Soomaaliya ayaana uga mahadcelinaynaa barnaamijka inuu nagala soo qayb galo daawadayaal barnaamijkeena waxaynu kusoo gabagabeynaynaa mar kale khudbadii madaxweyne Farmaajo maadaama mawduuceena maanta guud ahaantii uu ahaa boqol maalmood Farmaajo muxuu qabtay isaga ayaa noo sharaxi doonaa saddexdii bilood iyo tobankii maalmood ee uu xafiiska joogay dhowaan xaflad uu ka qayb galay ayuuna kaga faa'iidaystay in uu dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo bal aan daawano barnaamijkeena inta ay nooga dhan yahay waxaan noo farsameynayay shirwac anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay aan qabanay muddadii yareed oo aan joognay saddex bilood weeye
دولت عارف وحلا نسيه هل بيضطركه يلا نسيه وحنيش جاي قول وحلا نسيه قبل كوميدي وحنيش جاي كوه هرتا مشاهدي لقصص بلا وجنوري إلا ما أنت إنام بحني هرت إلا إبل إلا إبل إنام بحني أنا وابني برجو هذين قطعي ولا غير بسيطة يا هذين قطع شغاله حيلك وحنيش جاينا إن أن شرفك يكرمني الصومالي سعلي ومال الله ماشى أنت منه وهي الأشياء منه إليه نعم واي واي الله قادرنا وحندي شيءنا إن عن كنا دورة ونعكسن إيوه وزيره تكنوقراطة أو روتي عن سياسة كريم بحرين شقنا وعرف السن أقوم تهدنا له وحندي شيءنا إن عن بلاوني وضع شقين إن عن بلاوني وضع شقين هي أداها مونترينج وول بانكية إيوه محنقورة هذا IMF أو أن حتى كل هذا إنه إن وح الله وحي أها دائما نرجع فيه تدو إلى هنا ولا ليال أنا يدوب كنوع عدي إذا كان وح الله يكره يدوب كنوع عد إنه عداره أو عد حسان ولا ليالو عن شوط عن شوط وكبد لنا تدو إلى هنا له هذي برلمان كيو قراره وحن هذا إن ما بحنه قارن قرن عن شوط ولا وحي الله يسحوني عن شوط هذا إذا بحن دولة مشقين كرتوا وحيابها أركيسان أو نلوغو هرمري دولة هنا أركيسان أو محاكورا هذا هرمري وعي هرمري وحيكاي شعب كوضة يا عشورت بحيه